xisbiga mucaaradka ah ee u cid ee Somaliland ayaa waxa ay agab isboortis ugu doonsiiyeen kooxaha isboortiska magaalada Laascaanood ka dhisan. Wariyaha iyaga Muqtar Cabdi Jaamac oo halkaas ku sugan ayaa warbixintaasi sii eegaya. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Wacd ayaa galabta agab isboort u qaybiyay kooxaha heerka koobaad ee ka dhisan magaalada Laascaanood. Munaasabad loo qabtay wareejinta agabkan isboortis ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wacd ee gobolka Sool Maxamed Axmed Faarax, gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan ururkaasi. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo xubnaha ka tirsan xisbiga Wacd ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada isboortiska. Xisbigu waxa uu gashanayaa waxa la rabaa idinkuna maalinku idii baahdo wixii la idin gashaday in la idinka helo sanadkii horena. Kooxaha haddii halkan lagu siinayo waa lagu siiyey, maantana waa taa la bixinayo. Waxa loo baahan yahay wax la idin gashaday inay ka muuqdaan alleyntii awooddeeda dhanka horumarinta direysyada horumarsan iyo qalabka kale. Waan u gudbinayaa xisbiga si ay idinku soo gudbiyaan. Xisbiga wuxuu uga gol leeyahay marka koowaad isdhexgalka bulshada, midaynta iyo walaalaynta dhalinyarada gobolka. Xisbiga Wacd oo runtii in badan sports class aan ku taxalluqa, waxaan umaleynayaa mar walba wuxuu idin qaybiyaa agab sportis oo noocyadiisa kala duwana. Imikana wuxuu diyaar leeyahay inuu idin qaybiyo agabka. Ujeeddada ugu weyn ee xisbigu u leeyahay waxa weeye in isdhexgalka bulshada la muujiyo, dhalinyaradu isdhexgasho. Dhalinyarada waxaan leeyahay sportigu wuxuu leeyahay muhiimad aad u weyn oo qiimo badan leh. Marka waxaa la idinka rabaa qiimihii sportigu lahaa in la idinka arko baa la idinka doonayaa. Sportigu wuxuu dadka ka fogeeyaa ama uu ka kaxeeyaa waxyaabaha aan wanaagsanayn sida qabyaalad oo kale. Maahan markii koowaad ee xisbigu uu bixiyo funaanadahan iyo agabkan sportiga waa markii labaad. Intaana wuxuu dee xisbigu u soo halgamaya ama u bixinaya markan iyo markii horeba. Gudoomiyaha xisbiga Wacd ee gobolka Sool Maxamed Axmed ayaa sheegay in xisbiga Wacd uu markasta garab taagan yahay dhalinyarada siina korrin doonaan kulamada ay la qaadanayaan dhalinyarada. Xafladdaasoo ah macnaha xisbiga Wacd iyadoo ugu talagashay munaasabadan amba xafladdan inay kooxaha amba ciyaartooyda gobolka Sool ee sare oodooda ay dareen ku siiso. waxaan marka hadana xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Wacd oo magacaba ka aragtaan maantii dhaweyta qalabkii la qaybiyey waxa lay sheegay in halka wax qaadatay haduma garata maanta waxaan ku ridaano waxaan sidii 12 kooxood ee ugu sareeya sareeyada aad u qaybiseen. waxaan marka idinka rabaa qofkii dib u dhacay, qofkii baalka u dhacow, qof walba horta qulubtiisa Ilaahay baa dalacanaya. anagu ujeedadeedu waxay tahay qofku isaga ahankiisa iyo ixtiraamkiisa leh. waxaan anagu rabnaa dhalinyaro inaad la soo baxdaan baarlamaankii dimitilaha Brito waxaa darta meeshan ka celinaya waxa weeye Hargeysa. de waxaan muctarif aanu ka nahay ma jirto, ay sababtu tahay dad aynu dooranay ma tegin, waxaa tegey dad iyagu la magacaabay nomination. waxaan idinka rabnaa hadda doorashadan soo socota ee baarlamaanka haddii allayd ma laba sano ka bacdi dhacaysa gabagabadii gudoomiyaha xisbiga Wacd ee gobolka Sool ayaa agab isboortis ku wareejiyay 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka tirsan gobolka Sool, iyagoona kooxuhu ka mahadnaqay agabkan oo ugu deeqay xisbiga Wacd. Muqtar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC Laascaanood. waxaan idinku soo dhoweynayaa waa xilli gaaban afarkii baa dhow, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. gudoomiyaha xisbiga Wacd ee gobolka Sool Maxamed Axmed ayaa sheegay in xisbiga Wacd uu markasta garab taagan yahay dhalinyarada siina korrin doonaan kulamada ay la qaadanayaan dhalinyarada. waxaan marka hadana xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Wacd oo aad magacaba ka aragtaan maantii dhaweyta qalabkii la qaybiyey waxa lay sheegay in halka wax qaadatay haduma garata maanta waxaan ku ridaano waxaan sidii 12 kooxood ee ugu sareeya sareeyada aad u qaybiseen. waxaan marka idinka rabaa qofkii dib u dhacay, qofkii baalka u dhacow, qof walba horta qulubtiisa Ilaahay baa dalacanaya. anagu ujeeddadeedu waxay tahay qofku isaga ahankiisa iyo ixtiraamkiisa leh. waxaan anagu rabnaa dhalinyaro inaad la soo baxdaan baarlamaankii dimitilaha Brito. waxaa darta meeshan ka celinaya waxa weeye Hargeysa.
waxaan mucaarifaan kanay ma jirto ay sababtu tahay dad aynu dooranay ma tagin waxa tagay dad iyagu magacaabay nomination waxaan idin karabnaa hadda doorashada soo socota ee baarlamaanka hadii aad leed ma laba sano ka bacdi lacaysa inaynu doorano hebel iyo hebel oo garanaysan cabdiqan iyo ninka leedo cabdi miro kale oo aad berri ka maalintii hadan cabdiqan hawshaydi ma garanaysa allah sabtan tan intaynu doonayno horta muhiimadu waxa weeye inaynu fahanno cidii wax noo qaban lahayd inaan maanta nimayaanu si barbaarish karayno waxaan idinku soo dhoweynayaa waa xilli gaaban afurkii baa dhow aada iyo aada ayaan idinku mahadnaqayaa gabagabadii guddoomiyaha xisbigooda ee gobolka sool ayaa agab sports ku wareejiyey 10 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka tirsan gobolka sool iyagoona kooxuhu ka mahadnaqay agabkan oo ugu deeqay xisbiga wicud mukhtaar cabdi jaamac warbaahinta SBC laasacan